أن حيركي كرسور كسو ماي حيركي كرسور كينو مانتا عضو قاديني وحي أسوتشي دي سي قدر سوتشي دي سي ما نتي دوي تعيدينوش بالوغة بتاي قدر شروع له guddiga shuruucdu markaa wax ka bedel bay soo sameysay wax ka bedelkiisii golaha ayay horkeentay dabcan waa laga dooday waxa moodaa in xoogaa aad mudid in xilibanadu ay dareen ka muujiyeen qodobka 73aad inay dareen ka muujiyeen qodobka 73aad markii aanu isla eegnay waxa ay noogu muuqatay saddex farqadood buu ka kooban yahay in laga qaato laba farqadood in layska tuuro laga qaato farqadiisa labaad in la qaato faqrada oranaysa macnaynta iyo fasiraadda distoorka waa awoodda maxkamadda distooriga faqrada labaad waxay sheegaysaa macnaynta iyo fasiraadda distoorka iyo xeerarka kale ee dalka marka laysku qabto nuxurka ujeedadooda ama ay u muuqato ama ay muuqato iskhilaaf la'aantoodu yacni qodobkaas baa moodaa qodobka maaragtay inuu yahay qodobka inaan qaadano labadan qodob oo kaleeto qodobkana fasiraadda iyo tirtiridda xukunada garsoorka ee dhaqan galay ee khilaafsan distoorka shareecadda islaamka ama xeerarka kaleeto qodobka waxa moodaa in marka aynu eegno maxkamadaha xukunkooda waxay leeyihiin darajooyin bay leeyihiin darajada koowaad darajada labaad darajada saddexaad bay leeyihiin ambiil baa dee loo kala qaataa marka qodobkaas waxaa moodaa dee maxkamadda distooriga inaan ambiil loo qaadan haddii xukunku uu dhaco maxkamadda ridaa qofka dee cidda ka qaadanaysaa dee maxay ahaydeen rafcaan ka qaadanaysaa dee waxay u qaadan kartaa maxkamadda ka sarreysa way u qaadan kartaa marka faqradaas waxa weeyaan si aanay muran kaleeto inaga ama inoogu keenin ama dee dalka aanay khalkhal kala gelin inaan iska tuurno oo maxkamaduhu wixii ay kaga macaamili jireen ay kaga macaamilaan waayo haddaynu ku soo saarno qodobo ama sharci kaleeto oo dee khalkhal geliyo horaan jiri jirin dee wax laga yaabaa inay dhammaan dee hadhow dee khalkhal geliyaan maxkamaduhu dee sibay u wada macaamilaan waxay ku kala darajooyin bay kala leeyihiin sidii ay u macaamili jireen baynu u daynaynaa inagu marka qodob dee khalkhal gelin karaa ama wax cusub ku keeni karaa inaynu maaratay inaynu ka dayno automatically waxa weeyaan waa laga maarmaan xeerka sideed iyo soddon keena waxaad sheegteen qodobada dareenka ka muujiyeen saddexdaa qodob oo aad dareenka ka muujiseen markii aanu isla eegnay idinka iyo qoraalada ka yimi xagga kan aanu si yaro miisaanay waxay noogu muuqatay inaan u dayno qodobka 73aad 89aad 89aad waxaa loo raacayaa hab distoorka waafaqsan oo keliya.
دستور كوافق سنهم وتضوي صدن سدال يصدن إلى سقال يصدن هذا دستور كوافق سنهم مركز لغتها سلا سيد وقوع غيري انت يا بريك عنك تعالي هذا دي دين انا نعطينا قولي واحدين